قلب ونعكسن صاحبي الملك الصوع الجوكتان وديار قربة وراكينا قلب نموه واشن اللباتن كجون سنة قلبكن كوبي اللباتن وراكينا قلب نمنا قضبة وقوة وين وحا قيب كاه صدح قضبة صورتا قلا يتاها إنا شيسكي دوروشن لقب بدلوها دبا صدح ياسي قضب ديبلوغو نقن يشيسكي مي تدوي لاتنكي لسيحي عقبادو يكتاقن تاي أيان إديسو قد بنتو النام madaxweynayaasha maamulka goboladeed oo qarkood oo galabtan la filayay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan iyo xog culus oo ku saabsan shirkii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Roble oo bari oo laga yaabo in dib u dhaco xogii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinkan waa in soo gudbin doona sarkaal sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo goor dhaweed lagu dilay magaalada Muqdisho iyo xog ku saabsan siyaasad xumida madaxweyne Dani oo sabab u noqotay in imaaraadka carabta wax horumar ah uusan ka sameynin dakada magaalada Boosaaso balse taa beddelka dayac xoogane soo wajahreen warbixino ku saabsan ayaa idin soo gudbin doona waxa kala saaxiib ee qaybka Pastor James Swan oo muddo 6 cisha u qabtay in Soomaaliya lagu qabto doorashadeeda hadaba hadii taa dhic weyso maxay tahay caqabada weyn ee wajihi karaan dawladda qodobadaasi kuma kala muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeena qaybka noqo saaxiibada ku xira channel-kan subscribe noo dhig gambaleerkan taabaso ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahinno soo dhawaada mar kale waxa soo ku bilaabi doona xog culus oo helay channel-kan ayaa xaqiijinaysa in saddex qodob laga bedelay heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee dawladda federaalka ee maamul goboleedyada 7-laad-tii May kaas oo hadda caqabad weyn ka timid hadaba saddexdaas qodob ee wax laga bedelay xog ku saabsan ayaan isdul isaagi doonaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay soo gaaraan saacadaha soo socda magaalada Muqdisho iyadoo Muqdisho uu ka furmi doono shir ay yeelan doonaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee qaar ka mid ah hoggaamiyasha dowlad goboleedyada shirkan ayaa la qorsheynayaa inuu ka furmo maalinta bariya kankastoo ay jiraan warar sheegaya inuu dib u dhici karo shirka ilaa maalinta Isniinta maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay mushkilado ka haystaan maamul goboleedyada xogaha rasmi ah oo ka helay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xaqiijinaya in shirka laga yaabo in maalinta Isniinta laga dhigo maadaama bariyo sabti ah ay isku kowsadeen COVID-19 oo maalmaha xurriyadda ah gaar ahaan markii gobolada waqooyi ay xurriyadii ay ka qaateen gumeysii Ingiriiska iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood maanta Jimcaha ay ku adkaatay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho taas oo sabab u noqon karta dib u dhaca shirkaasi sida xogaha qaar aan helayno janaalkeena ayaa waxa uu la xiriiray xubno ku dhex xafiiska ra'iisul wasaaraha waxayna qaarkoodna la wadaagan ay sheegeen in laga yaabo in wax badan laga bedelo qodobo muhiim ah oo ku jira heshiiskii 7-laad-tii May inkastoo ay taasi ku xirnaan doonto madaxda isku ogolaato in qodobada qaarkood wax laga bedelo oo dib loogu noqdo heshiiskii May iyo qodobadii la gaaray jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in wax badan laga bedelo waxaana la filayaa in la soo saaro jadwal doorasho oo cusub maadaama ay caqabado ay jiraan taas oo sabab u noqotay inuu hirgeli waayo jadwalkii hore ee la dejiyay doorashada Soomaaliya kaas oo qeexayay 6 gudahood lagu qabto doorashada oo ka bilaabanaysa 7-laad-tii May markuu dhacay heshiiskaasi ilaa hadda waxa baxday 3 kamid ah waqtigii lagu ballamay iyadoo aanan dhicin wax talaabo aan la qaadin marka laga reebo magacaabista gudiga doorashooyinka oo la xaliyay 2 tirada ergooyinka waa qodobka ugu weyn ee laga yaabo in wax laga bedelo arintan maadaama jadwalkii hore uu fashilmay tirada ergooyinka waxaa soconaya dadaallo la doonayo in tirada ergooyinka xildhibaanada baarlamaanka lagu soo koobo 61 ergo halka markii hore lagu heshiiyay 101 ergo si loo fudeyo in doorashada ay ku dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan loona yareeyo qarashka badan ee baxaya ayaa wararka qaarkood ay sheegeen in laga yaabo 61 ergo laga dhigo tani oo fudeyn karta haddii 61 erga laga dhigo mid ka mid ah culaysyada waaweyna ay haraab 3 deegaan doorashada qodobka ugu weyn ee guna halista badan in buuq badan uu ka dhashay ayaa qodobkani in wax laga bedelo heshiiskiina dib lagu noqdo ayaa laga baqayaa in ay buuq badan ay ka dhalato qodobkan in wax laga bedelo ayaa laga yaabaa waxana ka mid ah qodobada lagu dhigayo waa qodobada oo qeexaya halka uu ka dhacayo kuraasta ama deegaan doorashada oo markii lagu heshiiyay 2 goob laakiin hadda ay u muuqanayso in 1 goob laga dhigo halka markii hore lagu heshiiyay in laga dhigo 2 goob oo doorasho oo 2 magaalo ay doorashada xildhibaanada ay ka dhacdo qodobkan waxa olole xoogan ugu jira Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaabe oo doonaya in kuraasta Hirshabeelle ee Jubbaland laga dhigo magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo maadaama 2 madaxweyne ay isku dan noqdeen oo ay soo wax shacbiyad ama taageero aysan ka haysan magaalo
magaalooyinka Hiiraan iyo Gedo oo labada maamulba diidmo xoogan ay kala kulmeen dadka halkaasi qabiil ahaan iyo dadka deegaanka ayadoo gobolada qaar koodna awood ciidan ay ku ciisan ku laheen labada madaxweyne taasoo sabab u noqon karta in labada madaxweyne hadda ay bilaabaan siyaasad iyo olole xoogan oo ku saabsan in baladweyne iyo Garbahaare ay iska reebaan si magaaladooda Kismaayo iyo Jowhar ay u noqoto meelaha u qaaska ay ku qabtaan doorashada xildhibaanada ololaha xoogan ee hal deegaan lagu qabtay ayaa la sheegay in isku aragti ka naqdeen Cali Guudlaabe iyo waliba madaxweyne Axmed Madobe waxaana la sheegay inuu kaabayo madaxweynaha Puntland oo sanad taageero weyn u ah Saciid Cabdullaahi Dani oo taageeraya Axmed Madobe waxaa sawirka qaar kood sheegay in xitaa Cabdi Cadiis lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo arintan ku jira haseeyay daaha gadaashiisa uu taageeyay oo isqarinayo lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto in wax laga bedelo heshiiska 7-laatinkii May oo xiran iyadoo ra'iisul wasaare Roblana arintan culays weyn ku noqon karto si gaar ah qodobka labaad iyo saddexaad oo kuwa xasaasiyadeeda leh oo xitaa dib u taabanaya heshiiska 17-dii September oo go'aanadan lagu gaaray farmaajii kooxdiisa ayaa la soo sheegay inaysan wax faa'iido ugu jirin in qodobadan qaarkood la soo farageliyo dhinaca kalena ergeya gaarka ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya ambassador James Swan ayaa ku baaqay in doorashada Soomaaliya 6 cisho gudeed lagu qabto aan dib u dhac la iska yeeli doonin ergeya gaarka uu qaabilsan qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Swan ayaa sheegay in waqtigeeda lagu qabanayo doorashada Soomaaliya asagoo ku baaqay in 6 cisho lagu qabto doorashada ayaa heshiiska lagu gaaray 7-laatinkii May waxaa lagu go'aamiyay inay ku dhacdo 6 maalmood gudahooda waxaana hadda baxday bil kamid mana muuqato in suurtagal ay tahay hadalka James Swan laakiin Swan ayaa madaxda Soomaaliyeed ku cadaadiyay in waqti yar oo kooban lagu qabto doorasho heshiis lagu yahay sida uu yiri hanaanka doorashada in waqtigeeda lagu dhameeyo waa muhiim laguna dhiso heshiis safgarad ah dhammaanba shacabka Soomaaliyeedna ay taageeraan waxaa muhiim ah xaqiiqdi in wax badan laga qabtay waxyaabaha isku miri waayay doorashada dalka lagana faa'iideysto waqtiga ayuu yiri James uu waramay wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxa uu sheegay asagoo ka qayb galayay shirki ka dhacay Antel ee dalkaasi Turkiga in muhiim ay tahay in mar walba Soomaaliya laga eego waqtiga oo aan la iska yeeli doonin dib u dhacyo iyo culaysi waaweyn oo soo wajaha doorashada James ayaa amaanay dadaalada xiriirka ee ra'iisul wasaare Roble ka wada arrimaha doorashooyinka tan iyo bishii April markaasuu si rasmi ah loo wareegay maamulka doorashada iyo midda amniga aad ayaan ugu qanacsanahay 6-7 ee tagtay in ra'iisul wasaare Roble ku hoggaaminayo wada hadallo dhaba oo la xiriira heshiiska madaxda dowlad goboleedyada iyo waliba dowladda federaalka in isku raaceen 7-laatinkii May heshiiskaas oo si degdeg ah loo hirgeliyay waxaana uu yiri waa arrin firfircoon oo tallaabooyin uu qaaday Roble Iswaan ayaa sheegay in saaxiibada caalamka ay si aad ah u daneynayaan arrimaha Soomaaliya isla markaana Turkiga uu ka mid yahay wadamada sida weyn u daneynaya Turkiga wuxuu ku lug leeyahay taageerada qaybta ka mid ah amniga Soomaaliya wuxuuna ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqida arrimaha bini'aadnimada Turkiga sidoo kale wuxuu kaalin ka qaadanayaa xiriirka dhinacyada dowladda Soomaaliya ee amniga iyo dhaqaalaha ayuu yiri waxaa jira caqabado amni oo weli taagan qaarkood caqabadahaasi jiritaankooda waxaa sabab u ah Al-Shabaab oo dalkaasi dhibaato xoogan u horseeday arrimaha bini'aadnimada iyo arrimo kale Iswaan ayaa sheegay in booqashadiisa dhawaan uu ku tagay qaar ka mid ah gobollada dalka ay ahayd mid oo xubnaha maamul goboleedyadu kula talinayay in si degdeg ah loo fuliyo heshiiskii doorasho ee la gaaray ee Soomaaliya kaasoo muhiim u ah shacabka iyo dowladda iyo in waliba waqtigeeda ku dhacdo doorashadii lagu ballamay Muqdisho hadii aan ku soo noqono sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa goor dhaweed koox hubaysan baskoolada ay ku toogtoon degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir koox hubaysan ayaa duhurnimadii maanta waxay toogtoon sarkaal sare ka tirsan booliska marxuumkan ayaa waxa uu ka mid ah mas'uuliyiinta saldhiga booliska marxuumka ayaa ahaa mas'uulka qora kiisaska soo gaara saldhiga booliska degmada Yaqshiid ama OB-ga loo yaqaano dable ku weesan baskoolada ayaa dilkiisa fuliyay kuwaasoo watay baskoolado ayagoo ona dhowr xabadood ku dhuftay qaybta sare ee jirka marxuumka la dilay lagu magacaabay Umar Idris ayaa la sheegay in dableedu ay ku baxsadeen mooto ay wateen meedka ayaa meeshaasi waxa ka qaaday ciidamada booliska
meedka ayaa meesha laga qaaday xilli Umar la toogtay waxana uu sii galay xilli Umar markii la toogana uu sii galay masjid uu doonayay inuu ku dugto salaada qudbada ah ciidamada laamaha amaanka ayaa baaritaano ay sameeyeen ma jirto cid ay ku soo qabteen oo ku saabsan dilka sarkaalkan booliska ugu dambeyn siyaasad xumada madaxweynaha Puntland Saciid madax Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sabab u noqotay in Imaaraadka wax horumar ah uusan ka sameyn dekedda Berbera taa beddelkeeda waa dekedda Boosaaso taa beddelkeedana dayax xoogan ay wajahayso dekedda Janaalkan ayaa helay macluumaad xaqiijinaya in weli wax shaqo aan laga qaban dekedda magaalada Boosaaso taasoo lagu wareejiyay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta shalay waxa xariga laga jiray dekedda Berbera oo ballaarin casri ah lagu sameeyay si weyn loo dhisay laguna soo kordhiyay qalab walba oo tayo leh oo dekeddaasi ku saabsan waxaase la sheegay labada dekedood ee Berbera iyo weliba Boosaaso isku waqti ahaayeen laakiin tan Boosaaso ilaa hadda wax talaabo uusan ka qaadin ama wax talaabo aysan sameyn shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso DP World ayaa la wareegtay dekedaha Berbera ee Boosaaso laakiin waxa la sheegay in si weyn u qalabaysay una casriyeysay dekedda Berbera tan Boosaaso si ay dayacday dekedda ayaa la sheegay in ilaa hadda wax horumar ah ama wax dhaqdhaqaaq ah laga sameeyo tani oo ceeb weyn ku noqon karta maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani heshiiska DP World ee la gashay Puntland iyo Somaliland ayaa ahaa mid ballaarin lagu sameeyay dekedaha labada maamul oo adeegyo casri ah lagu soo kordhinayo waqti yar oo kooban gaar ahaan 3 sano ayaa lagu qabtay in dekedahaasi lagu soo kordhiyo qalab casri ah si weyn loo dhiso tan Boosaaso iyo weliba dekedda kale ee la xiriirta Berbera laakiin Berbera ayaa lagu guuleystay tan Boosaasada ilaa haddase ma jirto wax talaabo la qaaday madaxweynihii hore Puntland Cabdulla Gaas ayaa heshiiskaasi saxiixay laakiin madaxweyne Dani ayaa la sheegay inuu ka gaabiyay la xisaabtanka DP World ee korjoogteynta waxay ku soo kordhisay dekedda hase yeeshee dadka reer Puntland ayaa hadda si weyn u dhaleecanaya shirkadda DP World ayada baarlamaankan ay wadaan qorshe mooshin ay doonayaan in guud ahaanba Puntland laga mamnuuco DP World maada talaabooyinka baarlamaanka waqtiga ay qaadi doonaan laakiin waxa muuqanaysa in DP World ay ku fashilantay dekedda Boosaaso wararkiina saaxiibir wanaagintaas